فقي باشالي يدي وسير كما درت ربات بده سوماليا يدي شراي ما درت محمد اي قفقي غور ري لينتي يو كورمي دونا وحنا لينتي او غورمي با اني موسى وحنا اسكو هيناي سوماليلان وحسي انا صدل ديمقراطيه دل ما درت النبت جليدا كيس افريكا قيب كا dalan cidna laga gudulin dalan dadka Soomaaliyeed laga caayin marka kuma eel qabo in bil aan xidna xabsiga ma dheero because waxaan aaminsan inay soo dhaweysaba inuu isbeddel yimaado mabaadi ka waaweyn oo hadii ay nagu socon lahaayeen nagu sifir cami lahaa oo muddo badan dadka ajaarkaanahay iyo dadka Soomaaliyeed bay nagu dhibsadeen oo nagu la culoobeen dad badan inaan meesha kaga saarno xarigeyga iyo waxyaabo la mid ah waxa la waxay culays iyo dhibaato leedahay ma jirto dib kasta xari kasto leegay maalintii markii la xiray laga qaaday gaariga la saaray booliska lafaygu ma warwarin waxaan warwariyoon islaa tolo meeshii boor ma meekiyo ma dhibaato ka dhiciyo dadkii nabad bay way doonaa buururkii ugu badaw walaalaha muuse waxa ugu weyn ee ku haysana waxe soomaalidi kala fogeeyay waa tiktokers ma nooyma kari waayay waxa nooyma kari waayay dad halkii dadka eliitka iyo dadka midakarka ee aqoonyahanka iyo wax kale faa'iido leh ee bulshadeeda nabad heshay ay walaalaha iyaga tuuga bay dhabo muqdisho een maadartay mudug kismaayo tuuga ay intii ciyaalka soo kaxaystaan ay noo keenin lahaayeen ay hudheelada degi lahaayeen camuud isku sawir lahaayeen hargeysa first wax ka faran lahaayeen waxa loo nacay muuse yen kamida loo nacayo aragtida maadartay nacaybkii shubaysi baa loo nacay aragtidaasan suulayn ka xun baan nahay qarax baa dhacay qalbigayagu wuxuu gubtaa sida hulac marka la yiraahdo dad baa saa u dhintay oo ku dhintay من هي كوا كفرحة من هي كوا ما دركت كل راح يستر وأنه كم رجونا علشنا ونجوا هيسر الشركة شلي مركو كان لي قدومي هي ما دركت هيريتاج وشيء جاي إنجليز كأفريقيا عشان تصور مالي إنه كده يهين فرق بيدو أتبع نجوا هالني موقت مرك عشان تصور مالي سوق عدد واحد سنين إذا كنا ما دركت هيس دي على كينال كم بلغة سيدين جاي كي تبوتية كي صور مالي بس يديسير مرك markaa mowduuca shirka iyo maadartay inay iswaafaqaan ba ficilan lahayd hadalkii la sheegay oo anagana halkan heesteedii maadartay laga sii daayo oo loo istaago oo aad nala sari istaagtaan bahayd haddana markii dambe waxaan arkay inuu ku soo koobayba labadii heesood ee halkan uga istaagay shirka gebigiisuba haddana waxaan isnidi war hafudanin oo iska soconina joogaan isnaga rayigiina leedihiin aragtidiina leedihiin hadalkiina leedihiin walaalayaal Soomaaliland waxaan aaminsanahay inay wax badan ku soo kordhin doonto xasilloonida geeska laga baran karo cashar badan dadka halkan fadhiya Soomaali oo dhani waxa laga yaabaa labadii sanadood ugu dambeeyay wadnaha farta ku haysiin waad warwarsaniideen waad baqayseen waxaad islahaydeen wararkaas aan nabad ahayd iyada in hal mar kale isku dilay isla babada annagu laakiin markaan birta iska asliino markaan la iswareereyno xilligan la xireynay xabsiga madheere la iskeenayo waxaan u arkaynay inaanu dimuqraadiyadii iyo doorashooyinkii iyo halgankii aanu 30 sanado soo wadnay inaan si aad keenayna maanta oo aanu mar kale maadartay buruusika waasayna noorkiini waxaan filayaa in intii ni warwarsanid aad farxadeen oo warankii iyo warwarkiidin hayoodu ka go'ay markii madaxweynaha iyaga hore mudane Muuse Biixa Cabdi uu yiri maadartay waan ogolahay wixii ka soo baxay doorashooyinka waana ku qaraasanahay waxaan ahay maadartay oday dalka dhismiisa qayb ka noqonaya waan hablayeenaya madaxweynihii hore sharafta xasiloonidu وتسوية في قباشة اللي يدي وسيرك ما درت ربات بده سومالي يدي سلاي ما درت محمد يوقف كي يقول ريال لينتي يقول رمي دونا وحنا لينتي يقول رمي با أنا يا موسى وحنا نسكو هاي النية سومالي لان وحسي أنا صار دل ديمقراطية دل ما درت إنه بتقول يذا كيس كافر كقيب كا دل عن عدنا اللي جت دولين دل عن تدك سومالي اللي جا عين دل عن ما درتي اللي هو يدي بدرونين dadka ehelu karamka iyo sharafta leh ee meel joogan baa lagu dirroon iyo ma yaan isku hayni tayidi bay noqotay tayidi bay noqotay waxa ilaahay mahdi waxa ilaahay mahdiya inuu madaxweyne Muuse Biixa Cabdi Siin uu nala qaatay waan anaga mahadnaqay halkan oo laahay waa dhaqankeenni waa sidii aan isku naqaanay idu kora maad aragtay waa cashar cusub oo xasiloonida ah oo ay Soomaali geeski iyo Soomaalida barise kaasina marka kuma eel qabo in bil aan xidna xabsiga ma dheero because waxaan aaminsan inay soo dhaweysaba inuu isbeddel yimaado mabaadi ka waaweyn oo hadii ay nagu socon lahaayeen nagu sifir cami lahaa oo muddo badan dadka ajaarkaanahay iyo dadka Soomaaliyeed bay nagu dhibsadeen oo nagu la culoobeen dad badan inaan meesha kaga saarno xarigeyga iyo waxyaabo la mid ah waxa la waxay culays iyo dhibaato leedahay ma jirto
فرحت بين ايتا ما درت اينا ما درت دتكي كقيب قال اسبدل كاسا كميداي وايو وحنا لا دغالمينا ان لا لا دغالمو ويان عنصر نيمدا ان لا دغالمو ما درت ان عيبكا ان لا دغالمو ما درت ويا وخي خن او ما درت دتك كلير دين ان لا دغالمو وي انا وتاسان نو تاغنا سومااليدا مخافر انا وصاو شقينينا وصاو دالي نو اوكتيين موسى وخه اوغو ويناي كويسنا وخه سومااليدي كلو فوغيدي وتيك توكرز ما نويم كرواي وحنا نويم كرواي دد هلكي دد كاي ليد كاي دد كاي ميد كر كاي قويهان كاي وخ كلا فايدي لا اد بولشدي يدا نبد هشاي اي ولالها يغا جوغا باي دبا مقدسو ان ما درتي مدوك كسماي جوغا ايتي عيال سو كحيستان اي نو كين لهاين اي هو دلل دغي لهاين عمود اسكو سوور لهاين هرجيشن فيرست وخ كفرن لهاين وحا لو نعي موسى ين كميدا لو نعيو ارغتيدا ما درتي نعيب كي شوبي سبا لو نعي aragtidaasan suulin aragtida ay kaasan suulin laakiin in idinka xaqiina hadana qaar ku wa lamidi way buuxan oo arum muqa waxa wanaagsan ee aan sameeyayno arum muqa halka ka dhaxdeeda ka socdaan uu muuqanin oo noo haysan barag isku filan oo iska qaban kara xumaanta mara aminkum munkaran fal yuqayr bi yadihi faman lam yastadir fi bil lisani bi rasulki faman lam yastadir فبقلبك كان هذا هو ضعف من الايمان قفك كانت انا قبنينا انا انا لو حد كدوني انا كو عين كاسه مد قعدت قبطان سدا قعدت لو قبنيا وحنا دونينا ان لا قوسد نبدان ودسني وحنا دونينا مهمه ان جيسك افريكا ولين هي ان انو هلنو وحنا دونينا قويا كاكر هيريتج كو قبت شركني ان اي هذا دعودوده كو دران ورددكا وح قبصدي شقيستي وحي لا قبا كريو دحل لا قبط oo aanu xarumahay ku kulmaan wadamada geeska afrika sida ay gab sida maad aragtay in kulamada ay kana somaliland kaalin xitaa waradaana loo aqoonsanay oo wali ay ka daadagilaada xaqiiqada iyo rabitaanka shacabka uu qaatay waa in la naga siiyo wax weyn xubno maad aragtay aan joogtahayno ka qayb galno oo aanu arasidaanu hayna lagu gudbino wax kaga siino walaalaha ayagoo baahan wax kaga siino waxaan aaminsanahay inaan Ethiopia role model u nahay oo xakamayn kara la maadartay shucubteedii iyo maadartay in wax naga bar karto oo nuskuul ka shaacala jawaar keenin karno waxaan aaminsanahay oo nu sheegaynaa walaalaha ayaga muqdisho jooga nu sheegaynaa war nabad iyo dawlad disco waa wax adiga ka yimid noqdan oo aan dibadda laga soo dhoofinin markaasaad adigu garan kartaa oo lagu qanciyo bulshada maanta anigu dib kasta xari kasto leegay maalintii markii la xiray laga qaaday gaariga la saaray booliska lafaygu ma warwarin waxaan warwariyoon islaam toro meeshii boor ma meeki iyo ma dhibaato ka dhiciyo dadkii nabad bay way doonaa buururkii ugu badaw laayaha waxaan aaminsanahay wax kasto inta ka soo haray inaan miiskeeda ku goosan karo inaan halkeeda ku goosan karo inaan ku dhameyn karo meesheeda markaan imaato laakiin hadii nabad la waayo masaajid isku helimayno hotel masoriya pastor isku helimayno halkan campus isku helimayno meel ku kulmi kareena ma jirto nool bal nafti la carri carruurti la carbu noqonaya ragga siyaasiinta halka ay idin joogay Soomaaliyeed iyagana farinta halkan uga faa'iideysanay waxa tahay war ficiltan bay idin dilay laba reer oo halka digan ba kolba kursiga fuula meel ka kala ka hoos qaadaya war hadaydan labada heshiisii kareen hadaydan labada heshiisii kareen waxa jira laha bal mid saddexaad u dhiibto labadaas ku midoobaan wakaad kan lahaydin argagixisada wakaad kan lahaydeen gixisada wakaad kan lahaydeen nabadgelyo darada wakaad kan lahaydeen maad aragtay dhibaatooyinka badan ee muddo 3 sanadood ay ku reegtay anagu dadka maad aragtay ka xun baanahay qarax baa dhacay qalbigayagu wuxuu gubtaa sida hulac marka la yiraahdo dad baa saw dhinto ku dhinto manni kuwa ku farxa manni kuwa maad aragtay ku raaxaysta waanu ka murugoonaa culaysna waanu haysaa waxaan aan idin leenahay tabaydi gudbinaya maanta oo fursadan hela raalle iska arishan daqaalisiyo daabi bokorashan daqal lama siiyo aniga maxamed yaasiin ba shirka dhanba joognay iyo dhowr qof oo kala ganacsata iyo qoyahayna marka waxaad iska dulqaadanaysa waxaan ku gabagabeynayaa hadalkayga walaalayaal saddex qodob baan kaga baxayaa marka ugu horeysa war Soomaaliland taadaratay waa tii maalintii dhaweytoole doorashada qabsatay iyadoo lacagta iska berigooda dhaqaalaha 75% waxa naga bixin jiray international community-ga tiina waa ka baxnay lacagta ku baxday doorashada anaga qabanay waxaan inaanu doorashadeedaas ay sideedii u dhacday laba shay ba keenay koow inaan dhaqaalaha la baxnay labo
وحموسه دمع بدنا حرينا وشرعي الدستور كان دقني وقبله ولا لي الواحد اللي يكون بورينا يا مركو غور يسوي حاد قرطان إنا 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 إيد دقتان إنا تكون دقتان حداد بقول كيف صد هو دقتان وحنا مسره بقول كيف الله باتن لا شر يا الله باتن إلهي بدت ك نيدو دو ولكن نقول بعيو كنت أنا دي جادو والله وذا نولا كرا والله وذا نولا كرا مركو حلا وحيا دقتان كون دقمة قرب كل بات ولا ليال تدك الصومالي دو هيسو ونعكسن قبل يوم ونعكسن كل يوم ونعكسن مركي إنه ببلك يجونه حتى حرش إنه قرنا وحرر ونعكسن لكن هالشيء ما مكان مر الله مركي فلنت النقطة قف كوحة قرن مرح كل فلنيا مركامين نقولين لما تقولون ما لا تفعلون دبعت هذا الناس توتها بوفيوسو مركي إنه قارن هاي إنه واحد نحفظنا هاي وح الله وحي قبل نسقى عينا أنت نسقى ما نم حفظنا علي حفصن كبر غير هبل لقوا معنا ما هبل لقوا معنا لقينت اللقوا أي واحد حفصنا ما هذا قبعة ترى أنت حن عد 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 ما درك تيا عد ما درك تيا أن عد حفتهم ما هو كود جديد تونا سنة حفتهم كانوا وحكي قلت جيا والرق مرك الشرع يقول فلنيو وين يرد الناس وقبته وين يرد سمرتوت راضو والهبل واتكات كان كرتاي والظلم واتكات كان كرتاي لقين سكوت أنا سرعي كات كاتو دي نوحي عد ما درك تي دنك وانا سكيس تاكتو ولاهضة هي سياسة هي كسور جيت كولار كان دعوة ناس كيستر تكاني تسكت كنت جيا وحكو سوق بقبيني يا ولا ليال وحنشعلنا هنا نقول احترام تان ربيتان كدت كيجا وحنشعلنا هنا نقول احترام تان دونيس تدت كيجا وحنشعلنا هاي إن ما ذركتي هدي كل ياش سياسة الصومال دو إسقار كدون تورو ولا كدو دي تونا ولا كود هل دي تونا لكن شيء اللي إسقار يستأكلين بشر waxaan u joognaa development stage kibaan joognaa xilliga horumarinta aan joognaa waxaan dhamaatay jecelnaa qoyaha baatiin hay'ada joogtan dawladda joogtan qaranba joogtan in Soomaaliland waxay mudan tahay hore la isku soo weydaariyo la isku soo dhaafiyo oo shacabkaasi aanay waxa siyaasiyiinta iyo golayaasha siyaasadda ku saabsan aan u gaarin dadka shacabka ay walaalaha aan u gaarin hadii uu shacabka gaaro maxay malaya way xanuunsanayaan deenada wax ka soo baxaya siyaasi xanuunsanayaan dadka siyaasiyiinta Soomaalida waxay goosteen intay ku fashilmeen inay ku doodaan golayaasha loogu talagalay inay dumarka iyo wasabada iyo carruurta dhexdooda ay ku doodaan bay goosteen taasina waa takeenaysa inay markasta maad aragtay xumaanto ay dhaadacdo oo doodi ay dhaadacaan meeshii ay lahayn talaga kaxay maad aragtay lagaga doodo meel aanay lahayn ugu dambeeyti ma aad ka rajeyd waan mahadnaqaya jamhuuriyadda Jabuuti baan mahadnaqaya waxaan jecelahay maad aragtay war nabadeedii xasiloonideedii inta timaadaan tuur baan idin saarayna inaad maad aragtay wax ka barataan inaad ma adaragtay ee ugu yaraan imika ma adaragtay dadkayga walaalaha ee intooda ma adaragtay wax walaashayn dhista doonaysa intooda wax walaashayn qabta doonayso diyaar baan u nahay waxaanu hayna odayaashi waxaanu hayna ma adaragtay ragii duqeyda haye dalka nabad si qayb qaatay waxaanu hayna jiilka cusbaaye nabad qabtimay oo maxamed abiib oo xiro la qaaday aanan marna ku fikirin hal lagu dagaalamadiga ee isla laagin maalintii boorma lagu soo dhaweeyay adarkiisayn meel baa fuulay meesha fuulay ma aheyn macna waa gaabantay hal lagu arko ma aheyn waxaan islahaa haday cudayni ku dilisa kaliya xabada ku dhacdo yaani qofku soo marin qof fuulay dhiman bay gaahay waa ina dadka noloshooda halka ka istaagto waa ye sheekhu markii la hadlay sheekh xasan waajid shalay ayad quraan soo qaatay qofka fidnaa abuuraa ma qof dilaa fakaanama qatala naasa jamiica shayga ugu weyn ee qiimo beelena markaad joogto ad maanta muqdisho iyo dhulka aad joogto waa qofka bilaadanka weeye war qofka bilaadanka qiimis kor loo qaado haddaad adigu carab ku hayso dadka kicinina kaligaas qarxida adigoo dadka aad dhibintay marka aad iyo aad baad u maasantihiin farxad bay tahay inaad kala soo qayb galo sharaf bay tahay inaan maad aragtay anigoo hortiina taagna anigoo qof Soomaaliyeed oo walaal Soomaaliyeed kana socda Jamhuuriyadda Soomaaliland mataliyay inaan halkaan imaado walaalaynu nahay noolaada Ilaahay garabkiina ha galo intay dhibaato haysatay ila dhibaatada ka saaro انت مشكله دي ستيلا مشكله دا كسارو انت ما درت و خو تبنيسا دولتنمو ايا لا دونيه اي لا هي ما درت مدخدينا دولته الى كسو انونيو